محكمه ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay odayaal heshiis kula galay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kooxda Al Shabaab inta aan laga saarin degmadaasi odayaashan oo ka baxay degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa waxay heshiis dhowr qodob ka kooban Al Shabaab ay kula galeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyadoo markii dambe ay ku soo laabteen magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud intaas kadib ciidamada amniga galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay waxayna u soo qaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoona maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida odayaashan ayaa ku dooday soo deynta dasha caabo ee Al-Shabaab haysteen laakiin xeer ilaalinta ayaa waxay beeniyeen in aysan jirin dasha caabo ee haysteen Al-Shabaab balse odayaashan ay doonayaan in ay kala dhantaalaan dagaalka lagu jiro Al-Shabaab oo ay koow ka yihiin dadka shacabka ah in hubki iisaanadii iyo dhammaan agabki ay haystaan beeshu lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab oo la hoos geeyo si ay markastaba u laayaan ay u dilaan halhalna reerka ay u dilaan heshiiskaasi soo qaateen reerku ma matalaan mudan gudoomiye reerku ma matalaan arintaa waxaa cadeeyay nabadoonki guud oo sheegay in reerku uu yahay hal uusan laba ahayn saddexna ahayn iyagaana ka mas'uula xagga dhaqanka way soo laabteen mudan gudoomiye shir jaraa'id ay cadaada ku qabteen shirkaas jaraa'id wuxuu ahaa cover waxay rabeen in heshiiska ay soo saxiixeen ay dhaqan geliyaan ay kala furfuraan reerkii oo mid mid ay u kala dhigaan si uu cadawgu markasta u laayo arintaa iyada ah reerkii waa ku baraarugeen way iska qabteen way soo xireen hay'adihii amniga ayay ku soo wareejiyeen annagana maxkamadda horkeen mudan gudoomiye waxaan rabaa inaan dhagahooda ku dhibciyo Xaradheere waa hadda waa meel xura waa la xureeyey dadkii xureeyey waxaa ka mid ah dadkii ka soo bilaabay xureynta ee qaayib iyo baxda ka soo bilaaba ka mid ahaa dadkii xureeyey iyagana meeshaas ay heshiis ku soo saxiixeen waxay rabeen reerkii oo dhan inay hoos geeyaan kooxdaas khawaarijta odayaashan ma aha caruur ma aha waa dad waaweyn oo wax garad 70 jir ah muddo badanna soo dhaqmaayey maanta iyada oo gabagabo Shabaab marahayo inay inta u tagaan goobtooda ugu tagaan iyagoo isu dhuunta keliya hoos ka ballansaday ee heshiis la soo galaan oo mar laba haddana shir jaraa'id ay qabtaan dadka ay ugu faanaan macnaheedu waxay tahay Shabaab waa sii gabaabsi waa soo noolaanaya sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanto oo ay qorayaan aayadka qur-aanka iyo xadiidka iyo qodobada aan ku soo eedeynay ay ku xukunto qaar ka mid ah odayaasha oo la horkeenay maxkamadda ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa in la aado waxay ku timid dadkan horta waxa laga xirtay meesha la raqayb iyo bacda inta u dhaxaysa markii dagaalkii baxday dhacay kadib aan la xirtay dadkan markii la xirto muddo la haystay niman mudug jooga oo Xaradheere iyo wadanka jooga is abaabulay dadkii inay raadshaan ay damceen markay tageen waxa la yiri odayaal galguduudadan imaan la idin siin maayo dadkan galguduudaha laga xiray odayaasha galguduudaha ay yimaad saasay nagu soo waceen waxay yiraahdeen nimaa dadkaasu rajuu leeyahay rajaduna adinka idinku xiran tahay haddaad adinku timaadaan dadkaasu rajuu leey haddii kale 70-kaasnin waa ka sabrid intaasay nagu yiraahdeen annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca baxda hadda qaar ku jiro difaaca baxdo dhexdiisa la idinka maqashiinahayo oo difaaca uu ku jiro inaan horay u shaqeynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxa cadeynaya Cumar laba ka taal sa afar baa ka taal Cali yare aniga saddex baa iga taal oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay waxaa ku dhintay wiilasheedii waxaa ku dhaamacay wiilasheedii marka ma aheyn anagu niman dowladda wax u dhibahayay waxaan ahay niman dowladda hagaajinahayay dadkooda heshiiska horta haddaad baqtinaysa baqtiga waa la cunaa mar baa la dhuuyadaa annaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xirayd haddii 70-ka aan ka samri lahaynna annagaa la xirayn inaan annaguna xiranno 70-kana laga samro oo meel aan laga soo qaban karin ay gaarto inaan been ku maslaxnaan ku gadanay nidaamkan heshiiskii annaga waxaan u malaynayaa beesha aan ka dhashay baabuur iyo waxay leedahay hub kulligood ayagay ka sii horjeeday kuwaan u aboodaan unahay waa sii jeedin aan ku soo gaarnay aba ha tegin ayagoo kuwa ilayhiin baan ka soo dhuuntay oon soo galay maxkamadda soo aaday
heshiiskii marka saas u yahay anagu dad dawlad dhabar jabiyana ma aheen mana aheen hadii alla yiraahdo niman musuqmaasuqana ma aheen heshiiskan soo galay gacan ku remiskaas buu ahaa haddana wixii dawladdu ka garatay ka yeeli doono hadii alla idmo oo ama beenayna ama af Soomaaliya waxay ku mudan tahay ay mudan tahay marinayna wixii horo anagu aan soo marnayna wax ka jira xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in odayaashan ay doonayeen in hubka iyo saanada ciidan oo ay lahaayeen dadka deegaanka ay ku wareejiyaan Al-Shabaab gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in go'aanka odayaashan ay maxkamadda dib ka soo sheegi doonto odayaal dhaqan oo ka soo jeeda degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa bilo ka hor waxay heshiis Al-Shabaab kula galeen degmada Xaradheere ee gobolka Midug taasi oo isu weyn dawladda ugu falcelisay isla markaana maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena